madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa qasrigiisa madaxtooyada puntland ku qaabilay safiirka dalka etoobiya u fadhiya soomaaliya mudane jamaaluddiin mustafa cumar oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ka tirsan safaaradda dalka soomaaliya ee qunsuliyadda waddanka etoobiya ee puntland kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku weherinayay mas-uuliyiin ka tirsan golaha ummadda ee puntland madaxweyne deni ayaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen safiirka etoobiya ee soomaaliya madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa dowladda etoobiya uga tacsiiday mas-uuliyiintii ku nafwaayay qalalaasihii ka dhacay dalka etoobiya waxaana uu sheegay in tallaabadaasi noqon doonto mid ay ka bartaan cashar waxaana u horseedi doontaa wadajir iyo horumar ageesta kale safiirka etoobiya u qaabilsan soomaaliya jamaaluddiin mustafa cumar ayaa dhankiisa madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan uu sameeyey cabdi salaad jaamac telefishinka star t v hargeysa